بسم الله الرحمن الرحيم مانت تاريخ تهي شن يطبقي بشي لبعض وحين سكوكوني مني امتحان كيف فرسمت عن تعددي وترتمي سي وحبرشد الكيتوبيا انكوكا قادنا. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. امتحان كهالكن لو جرى وحوي قبل دلك أوردم باك سوقيب قري قبل وليد سامي بولها ووزارة أسامي سي يدو لو إيجيو نمبر أوف ستودنتيسك ستودنت بابليشن يدو لو إيجيو يا سامي لو سامي marka gobolada saamiga oo qaarna uu ka yaraado may soo qaarna way waxa yaraaday ba saamiga la siiyay qaarna saamiga oo giibay soo buuxin waayeen oo dayagan soo dalban waxaana had iyo jeer dhacday marka dambe natiijadu soo baxday may scholarshipka in dadka qaar waxan jirin faafiyaan oo yaacni gobolka waa laga tagay iyo gobolka waxba lama siinayo ba had iyo jeer la yiraahda mana dhicino agaasimaha iyo wasiirka yaaniga iyo anaga wada joognaa loo qaybiyaan gobol walba wixii la siin lahaa gobol walbana waanu sheegnay aniga agaasimaha faafin rasmiga ka sii daynay marka hadduu gobolka iman waayo micnaheegu ma aha inay wasaaraddu ka reebtay gobolka wax natiijadu waxay noqonaysaa imtixaanka jimca iyo khamiista bay la sahaan rabnaa hadduu ilaahay idhaah dabeetana waxay noqonaysaa sida loo kala sarreeyo micnaha gobol walba saamigiisa isaga ku tartamaya misalan haddii burco kale la siiyey ay 15 lahayd ama 30 ay lahayd ay 100 fadhiisteen u fahan wax 300kii burca u fadhiistay 30ka ugu sarreeyuu baa la qaadanaya ama 15 waxay macnaha saami u lahaayeen waa aqoontadii macnaha waxa uu qodobka ku xisaabiyay markaa ardaygii oran waan gudbay aniga maxaa la iga tagay macnaha waxa aqoontadii baa la eegaya haddii aan qoon dalaan noqoto wax laga wax oo dhan bayna hargeysay dawada la qidahayd baa dhici karta oo tirada ardayda ee joogta 160 weeye waxa qoondada loo sameeyeyba iyadoo si ayna gobolada u qadin darteed inaan saa u fahno weeye marka goboladuna iyaga qoondadii ku sii tartamaya misal hargeysa kale wax laga yaaba 300 baa galay waxna looga baahan yahay laga yaaba 100 marka 100ka ugu sarreeya oo kale unbaa soo baxaya marka inaan saa u fahno weeye mid uma ka dardaarmayaa ardayda had iyo jeer ardaydeena markaynu dirno ee natiijadu soo baxday ee scholarshipka ay tagaan markiiba qaar baa soo noqda ama badiyood way soo noqdaan waana khasaare qolada ina siisana way agaasimaha iyo wasiirka iyo way nagala wada hadleen waxaan tan noogu darin waxa weeye annagood ku tacabnay ardaydii oo scholarshipkii wixii oo dukuna kusoo dadaasheen unbaa marala markay tagaan iyagoo wiigba joogin bay soo noqonayaan mana garanayna sababtu waxay tahay marka waxa taana waa kala dardaarmaya waalidka waalidkow dayaan loo gacan haadin caruurtu markay tagto waxa weeye waan la xeexdii baan la qabsan waayey iyo kan baan la qabsan waayey iyo waxa yeynaynu ku qorin mar haddaynu aynu ku tacabnay uu scholarshipkii helay waa inuu joogaa marka waxa weeye waxaan ku dardaarmayaa keliya tacab khasaar dowladdeena iyo dowladdeena siisay baa ka dhigina inagu halka wasaaradda waxbarashadu laftiiba u dirtaa waa lala soo xaalay waa la soo codsaday waxaanu culays baynu saarnay waa laynaga soo ogolaaday dadkii baynu diyaarinay waan dirnay inuu haddana wixii meesha ka baxo laguna bedeli maayo wuu inaga khasaarinaya marka marka hore dayna had iman weeye marka runtii wixii faahfaahinaya waa dardaarana kolley agaasimaha guud baynu odhan doonaa ardaydana waxaanu rajaynaynaa runtii guul waxaana la rabaa oo waalidka u sheegaynaa in degdeg waxaynu ugu diyaarinay baasaboorradii iyo wixii ku xidhnaa qofka dabeetaaanu aanba bixino inuu sii taakulayno wakaa maanta halkan waxaynu ku daahfuraynaa ama aynu ku jeexaynaa warqadda imtixaanka ardaydii farsamada gacanta u tartamaysay ee scholarshipkii ethoobiyana siisay marka bisinka aynu qabanaynaa bismi illaahi raxmaani raxiim waa aragnaa inuu xidhan yahay marka u horeysa deganaan baa laynaga rabaa inaynu bisinka u qabanaa la rabaa marka shaqada u horeysa waxa weeye inaad bisinka u qabataan imtixaankan maanta ay ardaydu galayaan ku ka dambeeyey heshiis ay wada galeen wasaaradda waxbarashada ee jamhuuriyadda somalilan iyo wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka ethoobiya aynu saaxiibka nahay heshiiskaasu wuu badnaa qayb waxaa ka ahayd farsamada gacanta in aynu arday u dirno oo ay inoo soo tababaraan hadba xaddiga aynu isla garanno ama aynu labadeena dhinac awoodi karno ardayda aynanu dirno maanta halkan waxa aynu diraynaa 80
سيدتنا بقى مانتا امتحان كاسو بحياة أرضي بدن بقى فريدة لكن سيدتنا بقى ديغلا سو أي سند كان أي كفريدة سند كي هوري بقول يلا تنا أرضي بقى ساسو كلا فرصة مدى قانت دولة دون وعاو سي دولة دي توبية وحن نسيب وناقة وأرضي دون أي كوة هوري كي نسيب بدنيه مانتا بقول إيا كو أرضي أيا كوتشيرا محدك فرصة مدى قانتا tababarka farsamada gacanta ee wadanka Itoobiya ee ardaydeenana ay u socoto sanadkii hore waxa aanu diray arday ilaa 110 ee maanta waxa jooga 101 ee 101 daas waxay noqonayaan asxaabta ku soo dhaweeyneysa ardaydan kuwi hore iyaga cid kuma soo dhaweeyno cid kama horeen Soomaaliland dhari laakiin maanta qoladan nasiibkaasi leey ee waxaan yara daba socdaa hadalkii gudoomiyaha imtixaanaadka ahaa in ardayda marka la diray soo noqdaan marka la tartamo rag way kala hadaan waxa jirta mararka qaar in ardaydu ay ilaahdaan way qabowdahay meesho oo kale midkan la qabsan weyn meelo ka adag baa laga soo baxay waxaan xusuustaa raashiya markii aan tagay arday badan baan ahay dacwadahaas way ku jireen joogi adag baa loo baahan yahay samir baa loo baahan yahay noloshuna gabigeedu waa samir bay ku timaadaan afar sannadood saddex sannadood inta kolba ay noqoto waa inay ardaydaas u adkaystaan waana inay ogaadaan inay tahay mustaqbalkii mustaqbalkoodii iyo mustaqbalkii wadanka waxaynu ognahay wadan hore uma maro haddii aanu lahayn farsamayaqaano haddii aanu lahayn injineero haga maamulka farsamo iyo ta gacantaba xirfada waa inay jiraan haddii la doonayo waddankaas inuu horumaro maanta waxay noognahay marketkeena ama suuqeena tusaale ahaan Hargeysa ee guri kasta oo la dhisayo decorationka waxa sameeya dad ajnabiya ardaydana waxaan rabnaa inay engineering iyo xirfadaha labadaba ay barabixiyaan daboolana baahida farsamo ee waddanku u baahan yahay waxa kale oo aynu rabnaa inay noqdaan injineeradii warshadaha oo aynu ka bilaabayno warshadaha yaryar ilaama insha Allah inuu gudbi doono warshadaha waaweyn marka ujeedada aynu wada leenahay waalidow iyo ardayda imtixaanka ku jirta iyo dhammaan qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxa weeya farsamadu inay maanta bilaabanto dabeedna ay gaadho heer ardayda muddo ka dib aynu ku xisaabtano ardaydaasu inay warshadaha hubka soo saara ka shaqeeyaan marka ma hawl yara waxaan mar labaad dhiiri gelinayaa in loo adkaysto hadday waxbarashadu adkaato halkan haddaad garanayso waxaan aad u tagtay meesha demaba tagteen waxbarashadu aad ku talagalaysaa inaad kaanayso laakiin waa inaad yeelataa xirfadihii iyo siyaasadihii iyo istaraatiijiyadii lagaga bixi lahaa waxbarasho adag ugu dambeyn waxaan rabaa halkan inaan uga mahadceliyo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi oo ballan qaaday inuu bixiyo dhammaan kharashaadka ku baxaya ardaydan safarka waxbarashada ee dalka Itoobiya marka laga soo bilaabay qabanqaabada maalintii horeysay ee la galay u yeeristooda shaacintooda ilama iyo marka basku dhigayo hoyga loogu talagalay inay Itoobiya ka degaan madaxweynaha waxaan leenahay jasaakallahu khayr miisaanka xasanaadka ilaahay ku saaro waa dhiirigelin halkii ugu sarreysay oo aad u qiimo badan marka waxaa ilaa madaxweynuhu aad kaga qayb qaatay dayaan la dayacin qarannimaa ku maqan talaa ku maqan xoog baa ku maqan marka dhalinyarada waxaan leeyahay ka faa'iidaysta insha allah haddii ilaahay ka dhigo annaguna wasaaradda waxbarasho ahaan gaar ahaan waaxda farsamada ee horumarinta farsamada ee wasaaradda waxbarashadu waan idinku garab taagnaanayna insha allah ilaa iyo maalinta u dambeysa ugu dambeyn waxaan halkan uga mahadnaqayaa dowladda Itoobiya oo ina siisay inaan garab taagan adeegyada bulshada horumarintooda xagga waxbarashada xagga caafimaadka iyo xagga nabadgelyada intaba marka waxaan leenahay saaxiibayaal waan idin ognahay inaynu aad xiriir wanaagsan u leenahay waanaan idinka mahadnaqaynaa dhammaan caawimooyinka wixii annaga nagu xidhan xagga iga caawimana kolley dee dowladduna waa ka jawaabtay annaguna waanu soo dhaweynaynaa aad iyo aad buu mahadsantihiin tanna tii u dambeysa noqon mayso waa wada shaqaynaynaa insha allah.